magaalada muqdisho oo gaadiidka dadweynuhu raaca kuwooda ugu badan ay yihiin mooto bajaajta ayaa siyaabo kala duwan u soo dhaweeyey go-aan ka soo baxa maamulka dowladda hoose ee xamar. Bajaajta waa adeeg gaadiid ee ugu fudud ee aad ka heli karto goob kasta iyo xilli kasta ay tahayba, waxayna kula kulmaan milkiilayaasha iyo isticmaalayaasha iyo darawalada ka shaqaysta dhibaatooyin iskugu jira dil, dhaawac iyo dhimasho. Darawalada mooto bajaajta waxaa dhacday in naftooda ay ku waayaan, halka qaarna ay u jiifaan dhaawacyadii loo geystay oo weli la baxnaaninayo, walow aanay aqoon durugsan u lahayn ayna ku cusub tahay shaqada wadista bajaajta. Gaadiidka mooto bajaajta qoysas badan ayaa biisha, isla markaana waxay noqotay shaqo fudud oo si fudud lagu heli karo. qaar ka mid a darawalada iyo milkiilayaasha ayaa si isku mid usoo wada dhaweeyey dhimista canshuurta iyo qaabka cusub ee dowladda hoose ee xamar ula macaamilato. cabdigeyse beere ayaa sheegay inuu mootadii lixaad milkiila ka noqday, isla markaana aada ugu faraxsanyahay go-aanka dowladda hoose ee xamar dhimista canshuurta, marista wadooyinka furan iyo ciidamada dowladda oo amarna dul dhigay. wiilkan ma jirto, maalinkiinus dollar waaye, maalinkiinus dollar waa dowladda ayaa canshuurta siinaysa, adigaa lagugu khidmeynaya. mooto waxaa ka horgabaya saddex sano, mootadii lixaad aan wadaa waayo magarata, ayaa mootadii lixaad ayaan milkiyey, inta kale shaqaale alyoom ayaan bursa jiray magarata. meesha waa bajaajta way fiican tahay, familka qoyska waa laga biiri karaa, waxbaa laga dhigi karaa, qofka dadaasho. anaga mootooyinka waxba uma dhigi jirin, xataa waxba uma dhigi jirin, dabkeeni aqaab oo lagu shidali waaye, xataa waa dhibaatooney. kala wareeg ayaa lagu leeyahay, kala wareeg maxaa la cadday tiree. maalmahan aad ayaan u faraxsanaa, haddaa bajaajleyda lahnay 400 soomaali ama 80 dollar nagala qaadan jiray, hadda 15 dollar oo waraaqad oo nadiifa, stiker fiican oo nadiifa, canshuurta si aada aan xijinaha. dowladdana akoonkeeda ayay gashaa, xilliga hore ma geli jirin akoonka, mishiibiya iska qaadan jirta ma garatay. sidoo kale qaar ka mid a darawalada mooto bajaajda ayaa fikirkooda sidaan ku cabiray. anigoo ka mid ah bajaajleyda magaalada muqdisho, magacayguna yahay cabdifataax nuur axmed, oo ku faraxsannahay dowladda maadaama 3 dollar lacag naga reebtay, maadaama hawl markii hore ahay 18 dollar hadda nooga dhigtay 15 dollar. aad iyo aad waan ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. intaan in ka badanba waa ka rajaynaynaa dowladda soomaaliya inay caay ahaatee noo qabato, maadaama aan ahnay dhallinyaro soomaaliyeed, baashaanna aan ku shaqaysano, shaqadeennana ay noqotay wax kale oo waddanka maanta laga shaqeeyaana aysa jirin. 100% oo barnaamijkani mid ka sii badanba dowladda soomaaliya iyo madaxdeedaba waa ka sugaynaa, waana ka sugi doonaa, waana ka rajaynaynaa. wallaahi farqi weyna u dhexeeya, sababtoo ah waa dareemi kartaa marka hore waxa nagala qaadi jiray 18 dollar, ciidanka dowladda, wadooyinka, mishiibiyada, dadku way ku dhibaateen jireen, siyaasay tahay ay ku dhibaateen jireen, dadka xataa waa la dili jiray, xabadaa lagu dhufan jiray. marka alxamdulilah maanta waa degmadaa tegaysaa, waraaqa kasoo goosanaysaa, 15 dollar aa dhiibaysaa, waay ka fududahay runtii, waa casrigii la gaaray ka midnaan, saasaa rajaynaynaa inaan midaan mid ka badanna waa sii rajaynaynaa weliba. wallaahi hadda sidii hore maadaama aysan ahayn macnaha uun sidii kolley uun dadku waagi hore maahan, laakiin hadda sidii maasha allah waa dhaantaa uun sidii hore waa uun nolol maalmeedkeenna waa ka dhacsanaa alxamdulilah, 100% waana ku tiirsannahay. waa ku faraxsanaha bajaajkan aan ku shaqaysto nolol maalmeedka ee garaadsado, waana waxaan ku dhiirigeliyaa ciyaalka tahriibka ku socdo inay tahriibka iska dhaafaan. maantii mootadan muddo waxaan wadaa sanad iyo xogaa, aad iyo aad baan ugu qanacsanahay, maxaa yeelay alyoomkayga si toos ah ayaa naga helaa. run ahaantii waagii hore ee canshuurtii hore iyo hadda taan isma lahan, maxaa yeelay markii hore meel ku socoto iyo sida u socoto intaba maanan aqoon, balse laakiin haddirtaan waxaan dareemaynaa in ay tahay mid maxaa ladhaha isheeg dowladda ay qaadayso meesha ay ku socotana aan dareemayno, meesha aan ku shubaynana aan ognahay, haddana qiimo macquul ah oo aan maanta aan awood. run ahaantii dhallinyarada soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay maxaa ladhaha isheeg la imaadaan fikrado oo shaqo ah, maadaama ay ka banaan yihiin fursado badan waddankeena, ayna iska dhaafaan fikirka ah in ay tahriibaan misna ku fikiraan waddamo kaleeto sheeyey in ay wax ugootaan si fiican. xitaa waxaa kaloo jiro xirfado kaleeto oo uu ganacsan karo magaalada Muqdisho, maxaa yeelay waagii hore dhammaan darawalada kaxeeya mooto bajaajta ayaa lagu amray in lacagaha canshuurta ee waddamarista ay ku shubaan akoon wasaaradda maaliyaddu ay ka furtay bangiyada dalka. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho.